بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا ومالين سبتيا سيدة يوتوبوي بشا محرم سنة كوني أفر بغولي وتدبي صدن هل كتاريخ ذا ميلاد يقنا كتاي كوبي صدن كي بشا أكتوبر لابكم شاني يوتوبا هل كم حن مانتا يدين كسو قدبين يا قبل لما قع بحي كاري وحونا كو بلاب ميا سيدن كلف عمر كفتن ويلي ميكاري وقبايا كذباتي حان لوران وكورن كرشي ليس كاهي واغا ساكي iyadoo kooban ee timiye aan ku kidiyo kiis maragla iyo tala kal dhaafaysa kuma muskal furan ruux hadii aan ku kulantaan ee kunku dabar ka siiray inuu gumeed shilina keenay iyo karankayga aragtida anigoo aan cid uga kiilboodin ka tun dahaba kuma doorsan karo kuraha maarta ah ee kala wacan kabriid qoyay iyo dhamacdi koosaare kulmiyo kararkaagi hore ka be ku taliye kaynaanad iyo fadalka iyo kicinti guubaabo kumaan kumaan shabci kalma iyo kiishash ku hore kulayl olole kayu iyo codayn kaamam ku tagay ee kabaalkii cunaha ka hayay iyo ka furfuray ciile kaskaaguna ku sii kama u dumi udubkii hooy kaabe kirinkiiskii iyo jeentii baad ku xanfaraysaa ee kala jabisi aasaasahan kaydka soo dhigay kaabad laga rid kiinow maxamedkii ka haray marshaal ee kala buuxa baad koob nafsiya ka kaban doontaaye kunbi haanta gacmaha kanfane kaaha ku hadraya kebla yurur weeyaan waqtigu kaashifin dilay ee kada loob lugaha diiday ee kabaha doon doonay kala kaan markaad u gashataad ku kufi doontaaye kalgacayl qurbaha kala ma iman koorar iyo taye kurdada hakaajina ku yiri kowkabkii yurube karaamada stiyo yaa u simay kaneeda caydheeda afarta ku kuusay sidii karagshar ma u shiiday kabuubiyana intii qaaday ay ku hashay yeelkeeda ka candiid markuu muuse cali kooraha u qaatay kuman iyo kuruu sheergare lama kulaaleyn ee kaamil bay bulshadu wada ahayd kaafiyan tixee kalaamkii abwaan horu yuriye kaafka ka hulaaqay ka bashadii cilmiga gaaban ee lagu kadeed maayay kaambeynkan lagu soo galo kumaad u hawshoota afarta intan koobina ay ku xusay koodbuure ka hiba ratigi reerka kale dhaanso ugu keenay ka simaayay bay tidhi si uu caynku ku qabane karbaashiyada waxaan saarayaa karin lahaygii anna careless diidan ku ahay kee aanay aqoon kaladada adkoo ka hala ruxay kabanka waayeelka kulliyada jabaabiirta iyo uulada iskantay korsada korneylada sigtiyo kurgalka ismoogta kulan tagay kubay ka qarwayeen yaab la kowsaday ee kaabashkama dhargaha yururiyo ka anay sida kalkuleterka isdhaafay iyo kay isugu geeda iskaashiga qabiile iskabka iyo carala koodaadka kifaaxa hantida qaranka ee jeebab lagu keydshay aqoonliida shacabka ee kadaye namay kadeedeen kaari booli kirishbay maqdaca meel isugu keenka kolombo ilaahay naga furan eeda koorta leh kirinkii la sheegayay taranta koobayay kala koriye kulmiyo liqa uu kubci lahaay ka umulisadii lagu mudaakeentay dhig baxay balan kuray kilkiladu uu urtiyo kibir rafaaleeyo komka ila homaya aadmigana keenay kaliye inaan ragba kala jahayn loogu koriyaayay karay u xara adigoo lahan gole ka faanaynin kadinaanad wali kuba riyoon kaymaha uu joogo kaalay mal ninkii kugu yiriya adi jirka keenay karuurkaad ku muruqaysatay dhaadan kuruskeeda kubadaada buuxdiye sanku xoorku kuru taagay hashi lagu koolkooliyay magaca ku keentay kurtin adigoo dherer leeg hashaad kor ugu soo booday kalsoonida duqii ku igmaday faran markuu keenay kurjoogaha sirtiisii niyo hawkadinka weydaarshay kafadaha aqliga kugu jira kiila qaadiyaha kii salaan u mahmaahay iyo adiga kiinaax kartidii xiniyihii shacbigu kugu amaanayay kuwaagay abaalaawo iyo kula ahaadeen ee kala dhimate nuux maxamed oo kaadkii ka gubay kubka inaan tog dheer kaga jabtado loo karhaa tahay karantiimo waliga ka noqo kulanka reer sheekhe kolayadii ku raacday kuwii maxamed nuur sheegay kii indhaha u jeexay gacmaha kor ugu sareereen adna koobigii diiriyay iyo coachki baa tahay kala gooya qarankaad istiraad iyo kooxdaadu kulli shaahi kama qubanin oo caafimaad kororiye kafan li ragii nagaga tagay calanku noo keenay kidfan nimanka maanta siirow barasho waa koowe kuraastii dalkee kibirku uu idinka kaakiciyey abidkiin dib haw korina oo kiisku idin baaji katiinadii waxa mudantihiin corruption hoygii kalgacayl wadaninimo tixday igu kabaal qaaday ee aan sidii dhariga kara kal iyo laab reemay idinkayga keenay inta aan iskaga koobo kulligiina shacabkeenu waa kasiye ruuxi anigana barhay soo koran sidan kitaab tuuray
inta waxa ku eeg gabaygii gaabnaaya kari gabaygan waxa ku jiray 10 magac 10 ka magac hadaan idin kala sheego nin Umar Maxamed oo Faarax ba la yiraahayo waa ninka ugu horeeya wan inaannu saaxiib nahayna wan ninkii ugu kalifay inaan gabaygan tiriyo afar kamidina waa mujaahidiintii dalkan iyo dadkan Soomaaliland soo halgamay intii dhimatay ilaahay naxariistii jannada ugu deeqay waa Ibrahim Koodbur Cabdiqaadir Koosar Cali Marshall oo xisbigan imika xaaladiisu taagan tahay isagoo walaalaynaya gaari ku dhintay Maxamed Cabdiqaadir oo isaguna isla maalinta uu Cali Marshall dhintay halkaas ku dhaawacmay hadana nasiib darro xisbigii uu halgamayay ay umadu aragtay iyadoo kaabadiisa maalin laga soo tuqinayo saddex kamidina waa abwaanadii Soomaalida magaca weyn iyo maamuuskaba kulaha mid uu nool yahay waa Muuse Cali Faruur Muuse Cali Faruur waxaan u soo qaatay xilligii tooradii Maxamed Siyaad Barre jirtay ayaa gabay uu leeyahay dadka in badan ina haysa kulay oo ka candiid leeyahay way ku jirtay kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmayay ka candiid wadani buu ahaa maamulka arahay labada abwaan ee kalena midii waa Salaan Maxamed Xirsi Salaan Carabi aan Salaan Carabi waxa jirtay inuu gabay u turiyay in abaaliyadu ka soo ifbaxday oo wadeero ahaa oo isagana sidaas ayaan u soo qaatay gabaygii uu ninka abaalawaha uu u tirinayay ay ka mid ahayd dumarku waxa xublada foosha way xanafuureeranay balse inay xusuus daran yihiin xaalka kale moogi waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siina xashay in libinka xistay xumihi waayaba abwaanka kalena isaguna waa abwaan sidan oo kale abaalayda uga gabiyay waa Maxamed Nuur Fadal Maxamed Nuur Fadal magacan diiriye isaguna ku jira gabayga diiriye waa ninkii uu lahaa malibaanihii diiriye loo xudaabacay gamban inaan leeynin in bay luuqdi raacan nimankii waa abaalka u galay iyagu markii dambe damcay inay isagii qaarajiyaan in magaca kale waa magac dumar oo aan iskaysiga adeegsaday anigu kaana waxaan u adeegsaday islaantii tiri aw reer laga keenay rarista ama aqaan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh